shirkan uu socday muddo dhowr saacadood ah ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wadashaqeynta xafiiska antidhoorka guud ee qaranka iyo xafiisyada antidhoorada dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka qayb galay antidhooraha guud ee qaranka, ku-xigeenadiisa, iyo antidhoorada dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah antidhoorada dowlad goboleedyada dalka iyo wakiiladii matalaya xafiisyadooda ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan ee lagu xoojinayo xiriirka xafiiska antidhoorka guud ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waa curdun wax badan makay ka saayaan antidhoorka. Waxaan codsanaynaa in tababarada iyo xogta oo nolol wadaago, tababaro oo joogtaana noola sameeyo, oo sida inaan tababar ku qaadano xarunta antidhooraha guud ee qaranka. Waxaan soo dhaweyneynaa khibraddiina waayo aragnimo, waayo sistemka federaalka ahu mudduu soo shaqeeyey. Waa soo dhaweyneynaa in xogta la kala qaato, in tababarka aada horseed u noqotaan in la helo shaqaale tayo leh. Waxaan soo dhaweyneynaa wada jirka, waxaan soo dhaweyneynaa wada shaqeynta, waxaan soo dhaweyneynaa ilaalinta hantida qaranka oo kasoo bilaabata tuulo, degmo, gobol ilaa heer qaran. Hantidhooraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa warbaahintu akhriyay qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Dhowr qodob ayaan in general isla garanay insha Allah oo aan halkan idinkaga sheegi doono miidiyaha. Midda ugu horeysa oo ah inaynu xoojino xiriirka iyo wada shaqeynta xafiisyada hantidhowraha guud ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tan labaad, inaan ka wada shaqeyno ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa iyo habsamida dowlad wanaagga dhammaan. Tan saddexaad, inaynu iska kaashanno dhisidda iyo horumarinta xafiisyada hantidhowrada guud federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba, iyo ugu dambeyntii inaan joogtayno wixii hadda ka dambeeya kulamada noocan ah oo lagu qabto meel walba oo waddanka ka mid ah. Marka waa arrin aad aan ugu faraxsannahay dhammaanteenna inaynu maanta halkan isugu nimaano magaalo madaxda Muqdisho, caasimadda, oo aynu si wacan u wada sheekaysano oo xog isu siino. Waana markii ugu horreeyay sidaan hore u wada sheegnay uu kulan noocan ah uu dhaco, ay isu yimaadaan hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo hantidhowrka guud ee federaalka ee qaranka. Marka waa mahadsantihiin dhammaanteenna, waxay noo wada rajeeyey guul iyo gobonimo insha Allah hadii ilaah idmo. Haajir Abduqaadir, warbaahinta SBC Muqdisho.